maamulka dawladda hoose ee degmadani gibiili ayaa kormeer indhayndhayn ah ku soo maray mashaariic horumarineed oo ay dawladda hoose ee degmadani gibiili ka waddo gudaha magaalada madaxda gobolkani cagaaran ee gibiili. Maanta waxaanu kormeer ku marinay mashaariicaha aanu gacanta ku hayno ka dawlad hoos ahaan oo ay ka mid tahay mashruucan aynu hadda joogno oo ah sayladii xoolaha ee aynu magaalada ka saarnay. Sayladdu way dhammaystirantay muddo bil hadda laga joogo. Hadda waxaa gacanta aanu ku haynaa waddadii isku xidhaysay magaalada iyo sayladda oo maanta shaqadii ugu weydeen ka socoto. Muddo dhowna waxaanu rajaynayaa in sayladda lasoo raro. Waxaa ka warqabteen meesha xoolaha lagu iibinayaa inaanay ahayn meel ku habboon, taasina waa ta keentay inaanu sayladdan u sahamino oo noqon doonta sayilad mustaqbal oo 20 sano soo socda insha allahu tacaala. Aanu ugu talagalay inaan laga fikirin baylaha sayladeed. Maanta waxaa noo muuqata in magaaladii Gebiley sidii aanu doonaynay muddooyin markaanu meelaha ka hadlayna dadku waxay moodi jireen inaanu iska hadlano oo dhalanteed ku hadlayno kumaan aan hadlayno kolleyhi wax aragti noo muuqatay ba ahayd. Maantana hawadayadu waxay noo sheegaysaa in magaalada Gebiley sidii aanu doonaynay qorsheegii ku dhacay. Kolley waa howlqabad kayagii uun aanu dowladda hoose iyo golaha deegaankuba ay qabanayeen, waana wixii loo doortay uun laa shukra calal waajib. Marka waxa weeyaan wixii aanu ummadda loo doortay uun weeyi maayarkayguna wuxuu nagu hogaaminayaa waxqabadkii. Marka waxa weeyaan golahan deegaanku oo golihii waxqabadka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba madax dhaqameedka reer Gibiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa kolley waddadan markii la sahaminayey dadkii maayarka lahaa maayar meesha way jeexjeexiyo waa inoo suurageliso ayaan ka mid ahaa malaa meel kale anagno. Laakiinse maanta waxaan aad u qirayaa in isagu baanti aad igaagagsana waan ku ambalinayaa maayarka iyo xogayaaba arrintaasi. Aad iyo aad waxaanu meeshaas ku soo aragnay wax aad iyo aad u qiimo badan. Gebiley horey u martay arusaa kumaan ku baraarugay mashaariicda, laakiin waxaan aaminsanahay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay dariiqa weyn ee laamid ee magaalada dhexmara kani MCSO waxa weeyaan waxqabad aad u muuqda. Waxqabadkan gulaha deegaanku maanta ka muuqata magaalada waa mid horumar aad iyo aad u baaxad weyn waddanku gobolka Gebiley ka socda. Maanta bulshadu meelaha ay ka bugto dhan baa la doonayaa inaanu bogsiino, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, biyihii laftooda, wixii kale bulshada sida waxa weeye sayladda iyo xoolaha dhinac walba. Waxaanu joognaa waddadii sayladda xoolaha oo shaqo culus ka socoto oo ay ku jiraan cagaftii rugleydii shaqaalihii ijiindheeradii. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa golaha deegaanka. Waa golihii waxqabadka aan odhan karnaa moogtahay. Kolkaan eegno habeenkii waddada weyne 4-tahaada ee magaalada marta timirta iyo laydhka iyo markuu isqabsado caasimadda kuma yaalo laydh magaalo caynka ahayn jid weyn oo caynkaasi. Habeen dhaweyto qaar la soo hadlayay waxay ugu yidhaahdeen laamida dhexdeeda maray waan meeshaan maraynaa balaa Gebiley maa waa jigjiga ya marka laydharkii iyo waxaa arkeen waxay ugu yidhaahdeen waan meeshaan maraynaa miyaan malaa waa jigjiga Gebiley maaha. Ilaahay baa mahadle, ilaahay idin garisiiyey wixii laydiin igmaday ee laydiin doortay. Imikana waxaan idinku sii gubaabinaynaa inaan halkaa ka sii wadaan. Waa cilmi maxamed jaamac fugaan aragga xorta Star TV magaalada madaxda gobolkani cagaaran ee Gebiley. PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka PC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC.